ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد وقال قرينه هذا ما لدي عتيد ألقيا في جهنم كل كفار عنيد مناع للخير معتد مريب الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقالك لما مالين كهر أها إي أها مقالة ديني أسبوع لها أها إي أنتتك كو اقتباريني وحاسي الصحة وجوابي محمد إم جي إن سيدة أشيغي وحوي روحا كسو بلاضي مقالك إن جيتك ودنها إن تربونك وصور دقاقدي علي سوفي أصولي حتي وصح إن شيق علي سوفي ودد أها صومرتو لهاي عبار كدب وحاد دب وغو نقطي إلا أقري الأذين كلف تركينا كومنتيغا إن وحاد دب وغو نقطي بو لهاي دقمدة معنا وحي كتر سنتي علي سوفي واسل دقمدة هضان هادان وحاد دب وغو لابطي بيور دقمدة هلوا muqaalka degmada Hilwaab uu noo kala dhigdhigay oo noo kala sheegsheegay aniga waxaan ugu soo daray markii horeba inaan idin ku qaldo ama aan maxal ilaahay si fiican aad uga fikirtaan muqaalka aad u fiirisaan maasha Allah tabaarakalla qofkan walaalkeen ah sida fiican u kala yaqaan muqdisho waxaan ku leeyahay wallahi maasha Allah si aan dadka intooda badan isin u kala garaneynin baa u taqaan Allah ku siyaadiyo een wuxuu dhamaan noo sheegay xaafadii aan soo marno hurwa adinka dib u aqrin kartaan wuxuu yidhi dib waxaad ugu soo noqotay wadada hore muqaalka aad ka bilaabay cali suufi ka soo tagaysay waxa soo dhaxmartay suuqa bakaaraha waa sax oo meeshan hadda aan joogno aan dhaxmareyno waajidkii ee maxaa jiraa suuqa oo caanaha ee bakaaraha waa ka soo soconay een sida adinka hadda aad ku arkaysan qoraalkiisa wadadan uu sheegay waa sax waa degmada hodan waana sida uu sheegay maasha Allah tabaaraka raxmaan horaan ugu soo soconay muqaalka dib u fiiriya ama hadda kan aad arkaysaan laftirkiisa fiiriya aniga waxaan ka ilaalinayay meelo
oo magacyo qaas leh ee si fiican loo yaqaano ama dadku ay soo qaban karaan inaan ku aadiyo. Saasay tahay wiilkan maasha allah kulay muqdisho jooga, saan rajaynayo meeshuu jooga ma uusan u sheegin, laakiin si fiican uu kala yaqaanaa oo hadda inta uu sheegayo dhan waa wax sax ah. Meeshaan hadartan aan dhex mareyno iyo agagaarkan adiga dhan maasha allah tabaaraka allah si fiican uu kala dhigdhigay. Muqaalka waxaan usoo qaatay inaan dib idiin xasuusiyo, waxaan meseejka usoo saaray inaad adinkuba aqrisaan in wiilkan maasha allah si fiican ee sax ah uga jawaabay. Dadka qaar way sheegeen wadada inay jidka wadnaha tahay, iskuuska tarabuunka inaad kasoo bilaawnay, nacam way sheegeen, cali suufi inaa usoo leexanay waa la wada sheegay. Laakiin sida hadda asaga uu u sharaxay ee wadooyinka aan soo marnay iyo muqaalka dhexda aan kasoo geliyey degmada uu ahaa iyo meesha ay ahayd, si maasha allah uu kala dhigdhigay. Kolley qof muqdisho si fiican u kala yaqaan inuu yahayna indhihiinaad ku arkaysaan, waa adinkaba dib u baari kartaa. Aakan MBC Albarako wuu xitaa laftirkeeda wuu sheegay in wuu sheegay mideeda kaleeto aan diiday inaan ku dhaco jidka soddonka, laanoo jidka soddonka haddaan toos idinkugu qaban lahaa qof walba adinka idin kamida xaafadahan xaafada MBC Albarako waay wuu dhihi lahaa wuu sheegi lahaa. Waan ka wareejiyaani, laakiin waad aragtaan wuxuu yiri waxaan diiday inaan jidka soddonka ku dhacdo, hadda laakiin toos idin tusinaya. Asaga muqaalkiisa ama asaga qoraalkiisani diba u fiirin kartaan. Xaafadahan MBC Albarako laisku dhahaa agagaarka Bakaaraha waaye, waa degmada Hodan. Hadda adinkana si fiican u kala barta, waana mahadsantihiin sida aad ii garab taagantihiin oo ii dhiirigelinaysaan. Waxaan idin leeyahay shukran lakum. Haddaan marka si saxa idin tusinaya wadada uu yiri waxaa diidtay inaan kusoo dhacdo, haddaan kusoo dhacno waana kana walaalka, waa maadsanta amaanta ii amaantaha lala yaabaa waa amaanan tahay. Marka waa lala yaabaya sida lagu amaanay, laanoo dadkao dhan baa ku amaanay, waayo xataa shaqsi wadankiisa si fiican u kala yaqaano waa ku amaanan tahay. Waana kaaga mahad celinayaa maasha allah tabaaraka raxmaan. Insha allah waxaan isku dayi doonaa mar walba inaan asbuucda hal mar muuqaal sidaasoo kaleeto ah aan soo dhigo oo aan dadka ku fiirinayo fikradaha ay ka qabaan ama meelaha ay u arki karaan ama xasuustooda inay dib u celiyaan. Kuwa wadanka joogana laftirkooda way ka jawaabi karaan, laakiin ahmiyadda waxaa leh dadka maqan in lagu ikhtibaariyo oo la fiiriyo meesha ay tahay inay karteen iyo in kaleeto. Qof walbo channelkan ku xiran waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay. Anigana insha allah waxaan ku dadaali doonaa inaan faloogyo qurux badan iyo meelo aan inaan hore u arag inaan idiin soo gudbiyo muuqaaladan muuqaalada xiga intaan ku kulmayno. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum.